maamulka degmada warta nabadda ee gobolka banaadir ayaa maanta howlo wada banayna ka bilaabay degmadaasi sida warkan magaalada muqdisho nooga soo dirtay wariyaha ayaga qaali axmed macalin howlahan waxay isugu jireen burburin iyo weliba dib u furis wadooyin ku xirmay dagaalada waxaana maanta laga sameeyay degmada warta nabadda oo ka mid ah degmooyinka ku yaala gobolkan banaadir gaadiid gaar ayaa ka qayb qaadanayay dib u furidda iyo burburinta lagu sameeyay maanta degmada warta nabadda ee magaalada muqdisho gudoomiyaha degmadaasi iyo xogayaha degmada warta nabadda oo goobjoog ka ahaa wadooyinkii maanta dib loo furayay ayaa waxa ay sheegeen in tani ay qayb ka tahay horumarka degmada warta nabadda ee magaalada muqdisho si marka dib loo soo celiyo bilicdii degmadaasi deeqa cabduqaadir waa gudoomiyaha degmada warta nabadda ee magaalada muqdisho waxa ay meel fagaara ay kula hadashay saxaafadda waxaana ay faahfaahin ka bixisay ujeedada burburinta maanta laga sameeyay degmadaasi insha allah waxaan rajaynaynaa shacabka guryahoodiiba u qaaliyoobeen oo u qurux badnaadeen inay nadaafadda iyo nabeynta ka qayb qaataan sababto magaalada waxaan rabnaa waxay ahaan jirtay inay noqoto caasimada inaan ku soo celino bilixdeedii iyo quruxdeedii aan rabnaa qofka guriga degan oo inta mutuleel ka dhigto albaabka mutuleel ka dhigto gudahana mutuleel ka dhigto inta qashin soo qaada iyo rid dhigaa waa nasiib darra waxaan leenaa guryaha mutuleelka ha dhisan ina haddii hortiisa inta jawaan qashin kasoo bixisan aad dhiganaysay aan alalkana diidantihiin magaaladan amnigeeda waxaa ka qayb qaadan kara in nalalka jid walba in nal lagu dhejiyo baalo walba in nal lagu dhejiyo shirkadaha waa ka dhagaadeegeen waa ka dhagaadeegeen insha allah iyagana tallaaban ka qaadan doona dadka shacabkana waxaan leeyahay nimanka nabadiidka iyo sakharsanay sababto hadda guryihiina kusoo noqoteen waa dhisateen dib dambe in loo noqdo ma rabno ka qayb qaata amniga la shaqeeya ciidamada mas-uuliyadda iyo maamulka degmada qof keligiis wax ma qaban karo waan uga mahadcelinaa shaqooyinka awoodna sida ay gacanta noogu siimanamasidi gabagabadii ayaa goobta waxaa ka hadlayay xogayaha degmada warta nabadda maxamed maxamuud qayre waxaana uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid dadka deegaanka ay si aada u soo dhoweynayaan maamulka degmadan ay ka go-an tahay inuu sii wado howlaha dib loogu soo celinayo bilicda degmada warta nabadda ama wardhiigleya magaalada muqdisho dad badan oo shacab oo ku sugan degmada warta nabadda ee magaalada muqdisho ayaa gudoomiyaha degmadaasi marow deeqa cabduqaadir waxay ku eedeeyeen in si qasab ay ku burburinayso guryo si sharci ah ugu yaala degmadaasi laakiin gudoomiyaha ayaa waxa ay sheegtay in guryaha sharci darrada ee ku yaala degmada wardhiigley iyo kuwa sida gaarka loo dhistaba ay ka go-an tahay in maamulka uu burburin ku sameeyo taasi oo dad badanna ka caraysiisay qaali axmed macalin samsaad muqdisho